nabadarro looga tigi nabadarro ayaa dalxiiskeedu dub ugu dhacay tanna wuxuu hore ugu maray nabadda saayiska aqoontu iyo maskaxdu waynay keentaa in nabaduna waxay keentaa horumar gudoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali oo maanta mar uu khudbadu ka jeedinayay xafladda xadhigga lagaga jarayay xafiis cusub oo yeelanaysa wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka awdal ayaa waxa uu isbarbar dhigay gobolka uu maamula ee awdal iyo gobolka uu deegaan ahaan uu ka soo jeeda ee sanaag waxaana uu sheegay aqoontu waxay keentaa nabad nabaduna waxay keentaa horumar gobolkani waa gobol aqoomeed baa la isku wada raacay wuxuu keenay nabad saayida nabaddiina waxay keentay horumar dalxiisku ka mid yahay maanta waa gobolka dalxiiska ee number one waa jamhuuriyadda soomaaliland yaa nagu haystaa gobolkii nagu qabsan lahaa waa gobolka aanaanu ka soo jeedaa waa gobolka aanaanu ka soo jeedaa ee sanaag nabaddarraa looga tigi nabaddarro ayaa dalxiiskeedu dub ugu dhacay tanna wuxuu hore ugu maray nabadda saayiska aqoontu iyo maskaxdu waynay keentaa in nabaduna waxay keentaa horumar horumarkuna waxyaalahaasoo kale ka dhashaa marka maalin walba la leeyahay cid baa lagu dilay ee maalin walba dhibaato laga soo sheegayo dalxiisna loo tegi maayo sideeda tegisteedaana adkaanaysaba sidaasay isku dhaafeen waan ku faanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka awdal nabadda ka jirta iyo dalxiiska iyo horumarka waan ku faanayaa. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka Muqbaya, telefishanka caalamiga ee Star TV.